الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبي ونكسن صاحبي الكون السود هذا برامج كي عا دلجر وهبين مقاميسي بحيسو جمعنا إيسو قليسو تاريخ المايكو بيغا تايكوي طبان كبشة تضبات سنة دلابكون لباتاني أفر برامشكو نيروبي دنكاقي ماان دونا صاحبي يالقضو بدا أتكو دغيسان دونتان واحا كاميدا مدعوينها دولادة بوتولان سعيد عبدالله الداني او مدبل كودو كومقنا دلك دي بدي سو او دوب يقول لابتاي عاسمت دولادة بوتولان قروي شيق عبد حي او كاميدا علومات الصوماليات او سيوين لوغو baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan maxamed abdullahi xasan nuux oo faafahin ka bixiyay waxyaabaha looga hadlay kulan ay yeesheen gudiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya taliyaha ciidanka dhulka general dayax abdi abdulle oo ciidamada deegaanka daarlunimca ku amaanay sida ay ula dagaalamayaan al shabaab warbaahinnada qaranka ee Soomaaliya iyo Djibouti oo heshiis lagu mataaneynayo ku kala saxiixday dalkaasi Djibouti gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jibcaale Madale oo sheegay inay ahmiyad si nayaan dhismaha wadooyinka caasimada wararka dibadana waxa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto oo ayriyay golihiisa wasiirada hadaba maxay tahay sababta barnaamijka ay ku dhageysan doontaan qodobadaas iyo wixii soo kordhay aad maqli doontaan magacayga Jake Nairobi ayaan ku sugnahay wax naga dhageysanaysan dhamaan FM-yada daljiray ku baahsan dhuluduug galmudug Jubaland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadahan baa wadaagtan hay sida Somali American Radio KLLY wajada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka radio jariibna degmada jariibna radio harfo degmada harfo ah hada raadiyo guldogob oo degmada guldogob ah aaladaheena baraha bulshada sida live facebook youtube twitter appka daljiri stream live ko alam ko dana naga dhageysanaysana waa mar kale iyo wa iyo daljir maamulka degmadu deegaankaaga war buu hayaan biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u cishan lahaayeen shacabka iska wax u qabsamo ku booriyaan jidadka degmada dhirma ku beereen haday ku beereen ma waraabiyaan shacabka maamulka degmada ma la shiraan shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado dadka degmadu hadii ay santashan hadii maamulkooda uu san u talin hadii aan la wada tashan ya tala laga sugaya mahayad mise dad iyo dal ajnabi aan tashanno oo degmada u talinno farriintan waxaa fududeysay shirkadda isgaarsiinta ee Suntel wahagag aan ku bilaabo sida qodobada hor dhacaba aad ku maqleysay be madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo muddo 22 casha ah safar ugu maqnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu laabtay caasimada dawladda Puntland ee Garowe madaxweynaha oo ka degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah General Abshir ayaa warbaahinta la hadlin iyadoo wax faahfaahin dheeraad ah aan laga hayn safarka madaxweynaha ee dalkaasi dib u soo laabashada madaxweynaha ayaa ku soo aadaysa xilli gobolka Nugaal uu u diyaar garoobayo doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo ee Garowe Dangaro iyo godob jiiraan hagaag barnaamijku waa caawa iyo daljir sheekh abdi xay oo kamid ah culimada sida weyn looga yaqaan geyiga Soomaalida ayaa gaaray magaalada Garowe halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay sida uu ku soo waramayo wariyaheena maxamuud maxamed jaamac masuuliyiin ka tirsan dawladda Puntland odayaal qaar kamid culimada waaweyn ee magaalada Garowe ayaa maanta si weyn magaalada Garowe ugu soo dhaweeyay sheekh abdi xay oo kamid culimada Soomaaliyeed qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo culimada ka qayb gashay soo dhaweynta sheekh oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyay sheekha iyagoo dhanka kale ugu baaqay bulshada inay ka qayb galaan muxaadarooyin waaweyn oo sheekha iyo culimada kale ay ku qaban doonaan magaalada Garowe bismillaah inal hamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina awalan ilaahi baa mahad la halkan isku keenay waxaan salaamayaa sheekh abdullahi iyo sheekh aadan xilibaanada culimada dhalinyarada ka soo qayb galayaasha baha saxaafada dhamaantii salaamu calaykum salaam kadib ilaahay mahadi weeye inaannu ka soo qayb galno soo dhaweynta sheekh cabdixay iyo sheekh aadan oo lagu soo dhaweynayo garoonka Garowe general maxaad abshir ilaahay baa mahadda iska leh anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Puntland waxaan ku soo dhaweynaynaa garoonkan sheekha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed inuu ka soo qayb galo
maxaa ku dhaa muhaadarooyin madwooyin ka bilaabanaya caasimadda garowe bismillaahir rahmaan rahiim waxaan aad ugu faraxsanahay culimada noo timid ee nooga timid bannaanka gobolkan ama dowladda puntland oo aan ku soo dhoweynay eriboodka caalamiga ee garowe jarnaal maxaad abshir anigoo ku hadlaya culimada faraha badan ee sheekhyada soo dhoweynaysa afkooda bahda waxbarashada ee puntland iyo maxaan ku idhaahday intayadaa wanaagga jecel dhammaantood waan ognahay culimadu iyo biyaha labadaba socodka u dooraa la yidhaahdaa culimadu inay isu timaado ay niqaashto oy dadka wax ku celisaay waa wax lagama maarmaana aad baan u soo dhoweynaynaa aadna waan ugu faraxsannahay anoo cabbiraya bulshada faraha badan ee taagan garoonka hareerihiisa ra'yigooda anoo cabbiraya aad baan ugu faraxsannahay culimada soo dhoweynteeda aad baana u soo dhoweynaynaa labada sheekh iyo culimo kaloo badan oo iman doonta waxaan ugu baaqayaa dadweynahana in laga faa'iidaysto inay yar tahay in la helo laba barofaysar laba sheekha laba akaadiimiya laba caalima inay isla socdaan oo inoo yimaadeen iyo kuwo kaloo badan oo berita jumcada iyo sabtida soo degi doona waxay ka qaybgeli doonaan nadwo cilmiya oo ka dhici doonta garowe dadka waxaan leenahay si wanaagsan ha looga soo qaybgalo rag iyo dumarba intay uu baaqa iyagaasi gaadhan inay ka soo qaybgeli doonaan baan rajaynaynaa bahda jaamacadaha iyo bahda waxbarashada iyo iskuulaadka iyo ragga iyo dumarka iyo dowladda dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in laga soo qaybgalo mawduucaas maan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waصaxaabatihi ajmaciin watabiciihim waman tabacahum biixsan ila yowmi ddiin ama bacd farxad weyn bay noo tahay aniga sheekh cabdilxay iyo sheekh aadan iyo culimmada kale ee ahlusharafka ah inaan nimaadno magaalada garowe caasimadda gobolka puntland dowlad goboleedka puntland aad iyo aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii oo nala ku soo dhoweeyey si sharaf leh oo diiran oo qiimo leh sheekh cabdilxayi waa sheekh caalamiya oo soomaaliya oo dhan laga yaqaano aad baana loogu farxayaa inuu yimaado magaaladan garowe oo ka qayb qaato wacyigelinta bulshada aad baan ugu mahad celinaynaa ahlu sharafka goobta jooga oo dhan na soo dhoweeyey iyo kuwaan goobta jooga inuu na soo dhoweeyey ilaahay ha idin sharfo allah idin karaameeyo allah idin qiimeeyo baada saxaafadda uma mahad celinaynaa madaxda sharafta leh uma mahad celinaynaa xildhibaanada uma mahad celinaynaa maamulka eeraboodkana uma mahad celinaynaa ciidamadana uma mahad celinaynaa ugu dambeyna sheekh cabdixayi oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo culimada soo dhoweynta quruxda badan ee u sameeyeen bismillahi raxmaan raxiim alxamdulillah wasalaatu wasalaam rasuulillah waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntaas inoo sameeyeen reer garoowe aniga sheekh bashiir ammaan ayaa nimid culimo kale inaga soo horreysay maadaama fasaxyadii bahda waxbarashada iskoollada iyo jaamacaduhu ay fasax ku jiraan in yani bulshada wacyigelin iyo muxaadarooyin loo jeediyo ayaan garowe u nimid aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin insha allahu tacala wixii dardaarana iyo wixii duruus ahna masaajidada iyo jaamacadaha ayaan ku qaadan doonaa haddana waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh ree garowe ay noo soo dhoweeyeen waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin sharaf ayaad leedihiin insha allahu tacala waxaan rajaynaynaa maalmaha aan joognana inaan si fiican wixii aan qaban karno oo bulshada aan la wadaagi karno oo wacyigelin iyo duruus iyo muxaadarooyinana aan kaga qayb qaadanno gaar ahaan dhallinyarada reer garowe iyo guud ahaan puntlandba intii aan ka qayb qaadan karno amaan gaari karna inaan gaarno si yacni fasaxaas aan uga faa'iidaysanno wixii wacyigelina oo aan u samayn karna aan u samayno farxad weyn reyn reyn ayayna ii tahay inaan maanta garowe idinla joogo waa mahadsantiin dhammaan anoo idiin sii marsinaya dallada irshaad ilmujtamac oo barnaamijka nadwooyinka qabanqaabinaysa oo martiqaadkana noo samaysayna waxaan leenay idinkuna waa mahadsantihiin saasay culimmadu mar walba diyaar ugu tahay hadba meeshii looga baahdo inay u tagaan waa mahadsantihiin guulaysa aan leh maxamuud maxamed warbaahinta daljar garow mahadsanid maxamuud dhowraha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya xildhibaan maxamed cabdulaahi xasan nuux ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay kulan ay yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha shacabka bismillaahi raxmaan raxiim waxaa soo gabagaboobay shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada oo maanta noo jeergareynayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha mudane xasan cabdullaahi abshirow
جدّا كلهم كيس وحها أجندين كأسبوع عصاص على وصيدا دكتين بمالك استوى خميسة جدّا جدّا دي وحها أجندية أسبوع عصاص على أجنديه لو مش قايلها خاصة الله قال بي مربع أجندية شو سيدا يقول لي هي غرتبتة هي سيدا وقلاته سيدا أيوسو كل الرجال أجندية أجندياش يا سادو تيم بخاري وحنا نوصل سمعي نسيم بداية كالفرد غني شناد مقالة كسمعي حرم تجبلا أجندياش اسمك سي جود لو سمعي خميس لئن لا لا للقاء إياه هاي وحي هاي مالتا أربعة قد لصور رعفاي شاء هاي أجندي هي اللي إنا أسورة قلوة إلي قراها إن لا قيل بيو كدي مكي لو كورمكي guntanka qora waxa marka loo gudbay mar walba ajendihii yaalay maalintaas inuu noqdo ajendaha maalinta ku xigta gudigu wuxuu ajendeeyay maalinta sabtiga in ajendahaas lagu sii socdo iyadoo lagu darayo ajende mar walba muhiim ah waxaanu ma sharci markii la keeno sida xarasaad ku qabato in شرعي قال لغفي ريا ميرا بضا بابوها الرئيسو شرعي هاداك كد دلان هايسا إن لديسو هيئة إني هيئة داسي مالور بوضا تميسانية دي ميسانية دي دا إياد لما يستركنا لغو صوى اللفاقة شرعي اللفاقة سادون هندسي شرعيات كلاسو عمل معنى هيدو حوية الميسانية دي لغو تلقى لي هيئة داسي إنو لديار رحين hagaag taliyaha ciidanka dhulka general dayax abdi abdullah ayaa ciidamada deegaanka daarulnimca ku amaanay sida ay mar walba uga go'an tahay difaaca deegaankooda iyo la dagaalanka al shabaab inta inaan arko baarin ila in ima hal celiyo ina ilaahdo nimayo waxayna ka sharaf badan mi jiraan telefoon la inii soo dirmaayo leeyin haddii maay gabadhiina lama kaxaysanahay hantidiina xog lagu ma boobahayo حربات كتير استعمارك الصب وارج حسن يا عماسيرتي وطن إلهي بنقوم هالعلينا إذن كان وما سنتين إلهي إن الجرنسيي نمن كائن أسكت جدا دل مجودة يدل جا يدك بدن ودك سومالي بدن ودك جدا وإن كمل العلينا أنا جرى وإن جرب تاجنا هاي أسكت كده وعه القاضي بس هاستين كده أنا ميلها هي شنك أفضل ده تدري iyo qofkii wax soo qabta oo abaal marin la sii waxa rajaynaynaa inaan aragno daarin nibco oo noqoto center aan qof qor wataa bujin dadkeedo dhan ganacsi iyo horumarku ku mashquulsan yihiin waxa u soo halganteena aad miraheeda guratan daarin nibca oo inta ka qurux badan meeshaana ku caweyn doona hadii ilaahay quraanka allah qabsan nimanku waa tafaafumayaal badan yihiin waa sicirow la yaale wadaada fariisiya bunkana dubta arin hala weli waxaad dhageysanaysaan barnaamijka caawiye daljir magacaygu waa JK Nairobi ayaan ku sugnahay warbaahinnada qaranka ee Soomaaliya iyo Djibouti ayaa heshiis iskaashi ah oo lagu mataaneynayo ku kala saxiixday dalkaasi Djibouti wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daud Aways ayaa ka warbixiyay heshiiskaasi SNTV Radio Muqdisho oo dhinaca Soomaaliya iyo RTD oo radioha iyo telefishinka Djibouti مادام لابد دل اي وداغان حرير قوتادير حقا وداشقين تورباهين تانا اي تهي مهمد دا اسكو حريسا لابد بلشو لابد دل وحا انو موقتين اي مهم تهينا مبالارينو اسكاشيغينا لنع ورباهين تا تاس ايانا ماان تهالك انسو كان كنتي انا المناسبة دا مهم كا اسكو نمادنو سيان اغردبينو حرمارين تورباهين تا لابد دل dankeena Soomaaliya SNTV waxa ay si dhow ula shaqeyn doontaa idaacada iyo televisionka Jamhuuriyadda Djibouti oo aan ognahay horumarka warbaahinta caalamka maanta uu sameynayo in ay ku fiican tahay natiijo wanaagsan hadii la doono in laga gaaro in iskaashi ama wada shaqeyn ay jirto marka wada shaqeyntaasi
walaaltinimo deena kasoko waxa ay xoojin doontaa farsamada dhinaca warbaahinta ee aynu leenahay tayada wararka aan u baahanahay inaan bulshadeena gaarsiino si ay u noqdaan warar dhisaya bulshooyinkeena mustaqbalka tartanka weyn dhinaca tiknoolojiyada lagu jiro in bulshadan aan gaarsiino warar nadiif ah oo markaasi ka tarjumaya inaan dhisno bulshooyin wax ku soo kordhin kara gobolkan iyo caalamka intiisa kaleba waan u mahadcelinayaa jamhuuriyadda jabuuti wasiirka telecommunicationka iyo tiimkiisa sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen jamhuuriyadda jabuuti howshan muhiimkaana waxaan filaynaa inay noqoto mid miro dhal ah oo horeyba sidii aan uga guulgaarnay waxyaabo badan aan horey ugu soo wada shaqaynay in iskaashigaana uu noqon doono mid u horseeda hadday noqoto dhinaca koorsiimada af soomaaliga adeegsigiisa labada dhinacba ay u noqoto mid natiijo wanaagsan dhasha aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa waana munaasabad muhiima sidaan hore u sheegay waxaana leeyahay waa arrin loo baahnaa muddo dheer in la sameeyo inkastoo horey aanu u wada shaqaynaynay haddana waxaan soo gaarnay maanta inaan wixii qalinka ku duugno si iskaashigaasi uu noqdo mid si wanaagsan u shaqeeya labada dhinacna ay ka faa'iidaystaan oo labada dadyo ama labada shacabna ay markaasi natiijadii ay ka sugayeen ay ka helaan hadduu la yidhaahdo insha allah. hagaag haatanna muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa sheegay inay ahmiyad gaara siinayaan dhismayaasha wadooyinka caasimada haddaba waa kan gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlayay waayahay bismillaah alxamdulilaah ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد مركا وري وحان سلام قيمة بدن سوق بنيا ددويناها دقمنا دار السلام ايوه ريان قبلها قرقرح ذا بدن هي اضياء شوضة هي مامولكة دقمنا انتبا وحان لها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقمنا رنتي ودقمة تصالة تصالنا ونغان كرتو horumarka magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ay sameynayso meelaha daafaha degmooyinka ka sameysmo oo sidaan oo kale loo soo dalxiis tago adduunka markaa tagto waddada la maraayo waxa waaye waxaa la sameeyaa kontarool oo looga qaado baabuurta iyo gaadiidka soo gelayso lacag looga qaado lacagtaasina dib loogu celiyo dalkaasi iyo degmadaasi iyo dadkoodaba marka waan gaaraynaa haddii ilaa yidhaahdo waxaa halkan ka bilaabanayso waddo 2 kilomitir ah oo gaari doonto ilaa iyo horey iyo xuduudda balcad kusii socon doonto dhanka kale ilaa iyo laamigii kasoo leexanaya jidkii warshadaha runtii berigii la dhisaayey waxaad mooddaa xoogaa rajadan badan lama qabinin saana wax noqonayaan laysma lahayn waa la yareeyey hal raaweeyey eheeday ballacooduna aada u yar yahay laakiin hadda tan waa 2 ayay noqonaysaa tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doontaa insha allah 2 seed oo 20 mitir a ballaca weliba waxaan jeclaa in 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo marshabiyoodigana uu sii dheer yahay say u noqoto wada haway ah oo tusaale u noqoto wadooyinka kale magaalada muqdisho waxaa waaye dal ninkiisaa dhisto asigaa quruxsado cidna inta kuu timaado kuu qurximayso kuu dhisi mayso adigaa lagaa rabaa inaad aragtidi la timaado adigaa lagaa rabaa inaad mashruuci la timaado adigaa lagaa rabaa inaad qabsato marka sidaa darteed inaan waxayna dhisanno annaga waxaynaan isku ceshanno waa inaan ku dadaalnaa haddii ilaa yidhaahdo hadda sidaan la wada soconnaba magaalada inteeda badan wadooyinkeedii dibaa loo dayac tiray wadooyin cusubna haddaan bilownay 2024 waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada muqdisho ka sameynay haddii ilaa yidhaahdo qaar badanna hadday dhammaad yihiin qaarna hadday bilow yihiin wadooyin cusuboon horuu jirjiri sidii tan oo kalena insha allah way bilowdeen meelo badan ayayna ka socdaan taasna waxaa suurageliyey dadweynuhu bislaaday mashruuci marka ahaa dalka ku dhisa $1 waxa waaye waa hirgelay naajaxow naqday waa laga caana maalay haddii ilaa yidhaahdo laguma caasi doono sidiisa u socdo
idukuna waxaan rabnaa insha Allahu akoon fura sanduuq yar sameeya cid kastaba waxa waa subaxdii markay suuqa soo aado ay xoogaa soo qaatay yaanyada iyo bariiska soo gadato inta kale inay ugu rido wadada jidka horumarka magaalada waa maasantii mar labaad mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii banga salaama iyo maaragtay hay-adaha qaybta ka qayb qaadanayo iyo waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay iraado iyo gobolka banaadir iyo iskaashigooda waxaan rajaynaynaa in wax badan lagu caano maalo waddankaana hore u dhaqaaqay tareenkii waa dhaqaaqay waxaan leeyahay dabada loogama dhigi kara horaa laga soo wada raaco ayaan leenahay dalkayna waa dhisaynaa waana daaficanaynaa waa maasantiin marka waddadan labada kiilomitir ah insha allahu maanta dhagaxi waa dhegan yahay halkaasayna sii aadi doonto halkaa uma naga doonto horey u sii socotaa insha allahu waxaana rajaynaynaa insha allahu degmooyinka kale inay ku daysadaan oo qolo walbaba dadaalkaas ay samayso horena loo socdo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu odayaasha iyo akhyaarta iyo dadka deegaankan degan oo degmadan deganna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiinna iyo qurxintiina magaaladiina aad quruxsanaysiin waa ku mahadsantihiin waxaan rabnaa sidaan la wada soconnaba dadkayna waxa waaye markastaba waxay caadaystaan inta badan inay naf iyo nool ka raadiyaan inay waddada ku soo tallaabsadaan maray marshabiyadiga soo galaan maray laamiga soo galaan waddadan waxaan rabnaa laamigeeda iyo marshabiyadigeedaba inuu bannaanaado loo bannaanyaan rabnaa cid kastana kilo mitirka ama labada mitir oo ka soo galashay inay dib uga degtaan rabnaa haddii ilaah iraahdo si waddo qurxoon ay noogu noqoto haddii gurigaaga waxuu qurxanaanaya marka waddadaada qurxanta wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hagaag qodobkii ugu dambeeyey ayaanu soo gaarnay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shaqadii ka ceyriyay dhammaan golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda kadib mudaharaadyo toddobaadyo socday waxa uu wasiirada ku eedeeyay waxqabad la'aan dhanka kale madaxweynaha Kenya oo hadlayay ayaa sheegay in xaaladda ka taagan dalka Kenya ay ku lug leeyihiin xoogag shisheeye madaxweynaha Muusan Cali Baabin xoogagaasi shisheeye iyo waxa ay yihiin xaaladda dalka Kenya ayaa maalmahan degan kadib markii dawladdu ay ka laabatay go'aankeedii canshuur kordhinta ahaa gudahana waa inaan tasbaraamishkii habeenimo caawi dirjirana waa Cabdinaasir Jeekay ayaa idin soo jeedinayay xarunta Nairobi ayuu kaga imaanayay waxaadna ka dhageysanayseen dhammaan ifmiyada daljire aynu ku leenahay gobolada dalka idaacadaha aan baah wadaagtanahay iyo sidoo kale aaladaheena baraha bulshada barnaamijkan barnaamijka xigeenteena ku kulmi doona saaxiibyaal waxaan kaga tagayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.